مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا كقيب غلاي حريتان كترتن كوبدا عقتا اي عيارها غوبلده جمهوريه الصومالي لان او عيارتي كما دنبايستا هيد اي دخمريسه كوخا كو كل عياريه غوبلده مروديجيح اي داد مريد عيارتويده لبده غوبل ايا سو بندغي كوبد قروح بدن او ويرر اي ويرر عليس كو ديسن تاسو موجينيسه حرفدها عياريد اي دايرت الصومالي لان dadweynaha ku sugnaa garoonka kubada cagta ee caasimadda Hargeysa iyo kuwi sida tooska ugu la socday warbaahinta ayaa ka helay qaab ciyaareedka labada gobol ee Maroodijeex iyo Dadmeer ay soo bandhigeen taasoo marag cad u ah xirfada kubada cagta ee dhalinyarada Soomaaliland heerka ay taagan tahay ciyaarta dhexmareysa gobolada Maroodijeex iyo Dadmeer qaybteedii hore waxa lagu kala nastay barbardhac hal gool iyo hal goola Soomaaliya wardi xadari wardi artigo Soomaaliya wardi Ahmed wardi Ahmed ba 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 goo soorigi barti garoka ila tan artigo gofinda mahmud gofinda mahmud gofinda waxaan la isku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta waxaan ciyaartu ku soo ilaatay oo ku soo dhamaatay laba gool iyo hal gool oo guushu ay ku raacday xulka gobolka Dadmareed oo noqday horyaalka kubada cagta ee gobolada Soomaaliland ee sanadka 2020ka saas Cabdi Khadir Mustafa Salaamay Khadir Mustafa ay tagay laba gool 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 wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland boos mire maxamed ayaa u hanbaliyay dhalinyarada kubada cagta ee labada gobol ee ciyaarta kamid dambeysta isugu yimi isagoo bogaadiyay gobolka guuleystay koobkii intee soo socday ee gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland ee kubada cagta faamanta guulina ku dhamaaday dhamaantay farxad bay roosahay ciyaaraha dambe way soo socon doonaan hadii la yiraahdo maanta ku dhammaan maayaan guusha maanta Dadmareed bay raacday Maroodijeex meelna wanaagsan buu yimi insha allah waxaanu filaynaa in la isu diyaariso ciyaaraha dambe wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed ayaa hadal kooban madasha ka jeediyey maanta waxaanu halka ku gabagabeynaynaa koobkii tartanka gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland oo u dhacay iyo saaxiibtiinno ayay soo bandhigeen inta kaliya ee uu muujinayo tartanka ciyaaraha gobollada waxa weeye in nabadgelyada iyo deganaanshaha dowladeed ee ka jira dalka Soomaaliland madaxweyne halkan muddadii koobka ciyaaraha uu socday ciyaaruhu aad iyo aad si fiican bay u socdeen si qurux badan baa loo wada ciyaaray weliba gobolladii yaryaraa iyagoo ay ugu horreysay qaarkoodna markii ugu horreysay yimaadaanba markii hore markii labaad yimaadaan waxay soo bandhigeen ciyaari aad iyo aad u wanaagsan gobolka Dadmareed baa ka mid ah Hawd baa ka mid ah Buurhoodla ka mid ah Saraar baa ka mid ah gobolka maxaan ku nahday Haysibaa ka mid ah gobolka Baran baa ka mid ah waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka ku xigtayna inuu sida u galo aad iyo aad baan waxaanu amaanaynaa wasaaradda ciyaaraha oo soo abaabushay koobkan ciidanka buliiska oo qaysin la xaadle nabadgelyada sugisteedii muddadii ay socotay uga soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa hambalyo u diray kooxda ku guuleysatay horyaalka gobollada Soomaaliland ee Dadmareed isagoo madaxweynuhu sharaxay qiimaha ciyaaruhu ay u leeyihiin da'yarta Soomaaliland iyo horumarka guud ee dalka waxaan u hambalyeynaynaa labada kooxood ee halkan ciyaarta wanaagsan soo bandhigay ee si fiican u ciyaaray waxaanu hambalyeynaynaa ciyaartoygii gool dhaliyay ee koobka qaaday Dadmareed waxaanu hambalyeynaynaa
هرگيسان واهم لينا دمان عيارتوي كي قرون كنكا سو قير قلي كوهي بلابي إلا ما تعياري يبنا واهم لينا عيارو وحي ليه يفعيد ليه نوا براتين حتى نهاي دليارة السومالي لنا وحمام بلينا يا دمان دليارة السومالي لنا من الجوغان با من عياري من تاقيراها من قبقابياها من هبين كي دوض إياه فعلا كوليراني دليارة وان كوهم لينا وحن براني عياروه سيدات كي سوري حقريان وحن براني سيدة بدهو قليان وحن براني سألوه في فرعون هذا قاد كي يبلغونها الله قبلي وحن برابينا ودوان أي نفح سيننا إلى نبلغونه إلى المقارويين كواوين برابان سنة كوردن أو سنة كوردن لعياره وانا عياره جوب سنين بين برابين هذا سنة كوردن قالي يلا كوا عياره كوا تاقيره وحلقة دوريا مدني موسى بيح عبد مدحونها الصومالي لان أيدور استاجي قيمها النبض أول لي ذهاي قيد صعدك قرن كتشموريد الصومالي لان إن أبو الصومالي لان مانتر إلى هاي ما أدري وحنو شغنا أي نروح نطلع نوا النبض وحنو دورنا إلى نقولنا سمد إلى النبض خسي أي نهرمر كوب عندنا إلى هاي وحنو كنا جينا إلى تونين ككتش إلى شهر كي يعمر كمان يجي لنا نجا قبوشيو إنه نبض يهور مرء الهوض صعبه دل يروا إنه بلال نبض عيار يدرك المهور مرنا مدحوناها تشموريه دا سومالي لان مدني موسى بيح عبدي أيا أبال مرنك لقدوان قدون سيي عيار تويقي يقوان اكسنا كي قولرين تقاضي كي يقو أخلاق دفعنا معلن كي يقوان اكسنا قرصورياشي ترتنكا قيب قلي إيا الشخصيات إيا مسؤوليين iyo madaxda wasaaradda hakamida hay'adaha dawladda iyo taliska booliska oo qayb muhiim ah ka qaatay habsami u socodka tartanka ciyaaraha gobolada ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bilowday gudoonsiiyay ciyaartooyada labada gobol ee Daad Mareed iyo Maroodije ee ciyaarta kama dambeysta isku soo xadiriyay inta kadib madaxweynaha Soomaaliland wuxuu koobka horyaalka gobolnimada Soomaaliland gudoonsiiyay gobolka Daad Mareed oo markiisii koowaad taariikhda ku guuleystay horyaalnimada kubadda cagta ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanadda 2020ka ku soo gabagabay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ay isku soo xadiriyeen dadweyne aad u tiro badan oo iskaga kala yimi gobolada kala duwan ee Soomaaliland ay ka kooban tahay